waxaa maanta xorriyadoodii dib u helay labadii xildhibaan ee ka tirsanaa aqalka golaha deegaanka degmada Boorama oo maalmihii u dambeeyey ku xidhnaa xabsiga magaalada Boorama. Xildhibaanadani oo muddo ku siman 5 maalmood ayaa xabsiga ay ku jireen maanta ayaa xorriyadoodii dib u heleen. Soo deynta kadib waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Maxamed Muxamed Faarax dheereyste, maayir ku-xigeenkii hore degmada Boorama, waxaana uu faahfaahin dheer iyo uu ka bixiyey xadhigiisa iyo sababihii ay u xidhnaayeen. Waxaan u malaynayaa muddo badan ayaa agagaarka xabsiga iyo wax lanaga dhowrayo maantaan soo baxnay. Waxaanan u xidhnayn howlo toleed kolay, taasina waxa weeyaan tii aanu xildhibaanada u ahayn. Habase ahaatee waxaan halkan 1 iyo 2 ka odhanayaa sababihii aan u xidhnayn oo ahaa howlo qaran, taa qaran oo ahayd in reerka baahiyaadkii jiray uu si salmiya oo aan turxaan lahayn usoo bandhigtay cabashadiisii. Cabashadaasoo in badan soo noqnoqotay, habase ahaatee la dhageysan waayey, taasoo ay kaliftay in ma garanaysaa kacdoon ka dhasho. Kacdoonkaas ay hogaaminayeen odayada reerku, habase ahaatee odayadii markay iskafgarin waayeen gruubkii ay hogaaminayeen ay yidhaahdeen xildhibaanada ayaa hawsha naga fududayn kara. Kii sameeyey markuu hawshii dhameyn kari waayey inuu annaga nagu soo dul saaraana waxay weeyaan caqabad bay noqonaysaa kulley. Waxaan u malaynayaa in bulshada inteeda badan ay ka dhareegsan tahay odayadii markaa hawshan lahaa ee garwadeenka ka ahaa iyo ciidankii ay wateen ee ay meesha dhigteen, haddii ay safgarin waayaan in annaga soo dhasoo dhex geliyaan waxaa la iska foolxun kulley. Bara saabka iyo gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha gobolka iyo odayada qaarkoodu inay gacan saar yaro foolxun yeeshaan oo ay annaga wixiiba nagu soo leexiyaan waa mid aad iyo aad aan uga xunnahay. Bara saabkana waxaan uga fadhinaa hadduu caddaynta keeni waayo iyo waxyaabaha nagu xidha innaga. Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Mustafa Xayto oo ahaa xildhibaankii 2aad ee xidhnaa, waxaana uu ka dhawaajiyey odayaasha meesha aanu ka soo jeedno oo si hagarle uga qayb qaatay soo deynteedii. Waxaana leen lahay mabaadiid iyo fikirka ay aaminsan yihiin reerku guud waanu la aaminsannahay. Hadday xadhig noqoto ma hadday noqoto meel kasta waanu ogolnahay, halka ay reerku maraan baanu marannaa. Waxaana leenahay bara saabka gobolka Awdal kulley waa ninba maali. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka Muqbayaa telefishinka caalamiga Star TV, Boorama.